dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم السلام يا أرداء قيمة بدن وقت جيوا يوه النوع على نادن وقت وهاي الناس ما إن شاء الله بيحنوا إلى هاي النبال مريو كل ولا الدعاء استاه مرة بدو عاد نوح ويا المكواج مكاس مرة بقول لبري إلى هاي في النعمة وفي النقمة اللي بضبه وحن سي ولد دونات دروس تاني إن شاء الله ما تدع في صومالية وحا أنا من تيجي دونا جيراركا، إن جيراركا هالكلمة كاي نقولي الله ما أنت أو عري أبوه أنكي نوينا نحريس كنا يراها كورابية، اللورن تري عبد الله سلطان تيم عدي، جيراركا وحلا رضا ماهر ماهر، إن ده هرت دكت كنا والله بحيه وما عقف الله بحيه. أنا أقول فرسما يقان كحريف كوال له هذا، حرف ضو يقان نكون أحسن، لكن يمكن واحد لوجت كذا، هل مقعد؟ أنا أي لوجت كذا، غير مقعد بدن بالله بحياة، مرك هل لو يري قبل ماهر لو بحياة إن هل لقوم مقعدينا، غير يودن بشيء جيا، مرك اسمح لي تلا أبوه أنكو كجاه ليا، مرك غير كان مقعد يسيه ماهر، واحد تريه الله ونحرسه عبد الله سلطان تيم عده. oo aha abuu runtii maansooyin farabadan oo dhalgal uga tagay bulshada Soomaalida timacad waxa uu geerar halka ka hadlayaa adkaysiga geela iyo manafaadka geelu dheer yahay xoolaha kale een geelu uu ka adkaysi badan yahay arday xoolaha kale xaga gaajada uu uga adkaysi badan yahay xaga haraadkana uu uga adkaysi badan yahay waa tan hore soo sheegnayo ariga iyo looda waxa la isku raadaa nugul sababta nugul loogu bixiyay waxa weeyaan muddo yar mooyay ayuun biya ka qaadi karaan looda kale maalin bay qadaysaa haday ugu badato haday laba cisho qado ariguna wuxuu ka qaadi karaa biyaha shan cisho laakiin geelu saddex cisho ka qaadi karaa ninkii abwaanka ninkii geel raac ahaa ama geela dhaqanay markuu heesay waa keel ahaa saddon baad qadiye sool baad tagiye sararaha biyaha wakiilaha ee maxay tola 10 ka horeeyay hawladkeena soo marnay marka adkaysiga iyo manafaadka u dheeriyay xoolaha waxa kale abwaan qosoo qoto dheer ugu talax tagaya macnuhu aad ugu fogaanaya amaanta uu geelu mudan yahay iyo sida caaniyis u deeqaan dad iyo duuyaba dad iyo duuyaba ay u deeqaan oo dadkina way deeqayaan duuyadina way deeqayaan macnaheedu ilmihii jaqayay hasha way ku filan tahay way deeqaysaa hadaan dhibaato kale hayn dadkina way deeqaysaa caanaha geeluna caanaha xoolaha kale way ka duwan yihiinoo maraaxil fara badan bay maraan inkastoo maraaxisha qaar lagala siman yahay dambarka oo kale marka hashu dhasho waa dambar caanihii haddana waxay noqonayaan hashu markay dhalmo cus marka ay dhasho weyn caanaha marka hasha laga lisa waxaa la yidhaahdaa lis ee diiran marka macnaheedu waxay tahay aanay weli isbedelin waxaa la yidhaahdaa waa dee wax weyn caanooyin waa dhaya haddana hadda tola waxay noqon ilqaad waxay noqon meedhanaan waxay noqon dhanaan waxay noqon jinow waxay noqon karuur way naga soo marnay maxay tola casharro horo aan ku qaadanay fasalada caaniis muddo ay ooli karaan laakiin caanaha geela iyo waxaan leeyahay adhiga iyo loodu muddo yaro kooban bay ooli karaan wuxuu markaa abwaanka ku bilaabay kaliil maal kale leeday kaliishu waxa weeyaan xilliga jiilaalkiina gabagabadii uu dhammaaday gugina weli aanu curanin ee markaasi cimiladu ee aad u kulushahay ee xoolo jilcaan ee markaasi neef ama xoolo adag ma adkaysi lamayn xoolo kale dhammaadhaan ma la dhaa kaliil kaliil maal kale leedayo la'ashadu waxa weeyaan xooluhu marka ay aad u dhintaan kaliil maal kale leedayo meydkii lo'da la yaabay oo markay dee maxay tahay lo'dii la nugule waa tir sheeganeye aad u dhimanaysa marka maxay tahay abaartu ay helayso meydkii lo'da la yaabay iyadoo madaweyn iyo madaweyn waxa weyn deegaan ku yaalla galbeedkan maxay tolay maxay tolay Soomaaliland mulucalay fadhiyeysay marka deegaanadii marka loodu marka ay galeysay deegaanadeena ka midka ahaa ee waddankeena ay u tilmaamayaa abwaanku fadhiyeysay marka wuxuu ka wadaa
halka looda xireed u ahayd ama lagu dhaqay markaa lagu hayay ay xireed u ahayd bulay markaa fadhiyeysay macni galeysay way mulaalay fadhiyeysay oo madargeeda ka weeyday laba meelood ay isu dhigo wax la dhaa madarka iyo qadawga qadawga iyo madarka waa laba goobood markaa isu dhaw madaweyn iyo mulaalay iyo madarka intaasi galeysay wax xireed u ahaydo dadna markaa wax geeda ah geeda markaa abaanku wuxuu uga jeedaa wax daaq ah oo ay cunto ayay ka weyday dabeedna margayaaliya geedhiyo margayaalu waxaan nooc ka mid ah dhirta markaasi ay cunayso ama loodu markaasi ay quudato geedhuhuna waxa weeyaan geedka la dhaa maraaga ayaa baxa ayaa uu ka baxaa waxa weeyaan midhaha ka baxa maraaga galbuu ku jiraa dheer saasoo kale wiira dheer oo markaa markuu jilicsayana waxaa la dhahdaa abqo waxaa la dhahdaa abqo marka uu adkaado macnii waxay toolay inta la ruxo xoolaha loo soo qaadina waxaa la dhahdaa geydhi markaa margayaaliya geydhiyo halkaa uu kala yaro saarayo geydhi iyagu yidhi markaa waa geydhiyo margayaaliya geydhiyo midhihii dhimbiliisha dhimbiliishu ama dhimbiishu kolba sida loogu dhawaaqo waxa weeyaan dhirta qaarba waxay bixiyaan iniyo iniyahaasi gal bay ku jiraan gal sida iniyaha digirtoo kale ama midhahan digirtaynu cunnoo kale gal bay ku jiraan dhirta bixisa masalan maxay tolay saasoo kale dhimbiisha noocaas ama iniyahooda galka ku jiraan waxaa ka mid a xoolaha loo lulo jiilaalka geed yaroo waxaa loo qaadaa xarh yaroo waxaan leeyahay ul dheeroo lula la yidhaa lule lulahaasaa loogu soo lulaa deedna markaasay soo daatay markay qalasho ayay soo daadanaysaa deedna markaasa waxaa ladhaa dhimbiil dhirta bixisa markaa waxaa ka mid a cadaada waxaa ka mid a bilcilka waa dhirta deegaankeenna ka baxda waxaa ka mid a galoolka waxaa ku dhow ayaa markaasi midho iniyihiisu gal ku jiraan geedka la dhaa maxaan ku dhahdaa qudhaca iniyaha ka baxa oo la dhaa dhaameel almuhim dhirta dhimbiisha bixisa ayaa markaasi ayuunbay ku manfaceedu ahaa buuri midhihii dhimbiliisha manfaceedu ahaaba macnihii wax kaloo manaafacaada doog iyo geed soroy tiigsatay wax ka soo daaqday iyo caws iyo waxaasi ma jiraan iyadoo intaasuu daaqaso manfaceeduba geelaa dhan ee la raacayo qaadkiisa iyo tankiisa iyo dee cirkiisa cirweynaantiisa ama cuntada uu baahan yahay ahayd cunto badan manficiisi waxaa buu leeyay markaa midhaha dhimbiisho kaliyaataa maalintaa gidigeed maalintaasoo dhan maalintaa gidigeed maalintaasoo dhan baad maahir soo rogrogtaayo maahir soo rogrogtaa markaa abwaanku wuxuu uga jeedaa aada soo celcelisaa hashii marka la foofiyo markaasi maxay haytoy la geeyo dhulka ay soo daaqaysay dhulka ay soo daaqaysay marka la geeyo waxa ay noqonaysaa in ay hashu ay dee kolba kayinti lagu soo celiyo way baahan tahay oo daaq bay deedayeysaa oo waxay deedayeysaa waxay cunto wixii horey cuni jirtay bay deedayeysaa waad soo rogrogaysaa markaa soo rogrogidda waa caynka in la soo celceliyo wuxuu ku yidhi markaasi abwaanku milshigii ay tiqiin bay xilligii ay tiqiin ayay dabeednaa madiix soo olashaayo madiix macnii markaa hasha magaceediba markaasi uu ka dhigayaa madiix madiix iyo maahir iyo hasha magaceedi madiix soo olashaayo ololkana markaa ololkii dabkay baxayay maahae waa cida ama sawdka markay cidaysa hashu ay samaynayso markay ilmaheeda yar maanta oo dhan bay maqnayd way soo daaqaysay ilmaheeda yaraa bay ku soo socotaa ayay doonaysaa inay markaasi u timaado markaasi soo cidaysa cidaasa la dhaha olol madiix soo olashaayo maqribkaad dadabtaayo maqribka ayaad dadabtaa waxay ka dhigan tahay maqribkaad xaraysaa maanta oo dhan markii lalasoo joogaad xaraynaysaa maqribkaad dadabtaayo muskay caasha dartaayo geelu markaa maanta o dhan soo daaqo xeradiisii buu imanayaa xeradaa u yimid dee waxay noqonaysaa markaasi waxay tola hashu markay soo gasho halkaasay shafka saaraysaa maqribka uma fadhiisanaysee saasay isu taagaysaa dadna halkaa sakaarka ayaa shaf la dhaa halkaa laabta neefka geelee ka qulquntiisa ka hooseysa ayay saa u saaraysaa oodda muskay caasha dartaayo waxuu tilmaamayaa markaasi joogeeda inay markaasi ay ka dheer tahay dee oodii muskay caasha dartaa ay laabta saartaa xiritay malmashaa macnihii kolba dhinac bay daymootaa wey xiribtay malmashaayo xiribtay malmashaayo masaalkeeda dabnaha iyo geela dabna lama idhaahdee uu ku talaxtay qurux buu ku tilmaamayaa faruuryaa la idhahdaa masaalkeeda dabnaha iyo
سنكو ميلو كياليو سنياشا مدويو روح دو وجهي دو تلماميا دغه هدا يره لميق دغه فيق فيقن دغه هدا لميقيو لوقنتا مسك موديو او غيرا مسك كوبرا لي راوا كاسا سو يرادا ماركو ماركاس مخاي تولاي دو ديار كيهي هاشونا لوقن ديرو دي ساو سو لابن بي ماركاسي اي ليدا تاس ماركاسي كو تلماميا لوقنتا مسك موديو الكا تدو عن ميرس كان سو سودا waxa ku jira ismeedaar yar maqaarsaarkii iyo duudkii ba meesha ku qoran deedna halka sixitaan baad ku sameeyaan waxa ka dhigaysan halka een halka in sheegna walka waxaad ka dhigaysa een maraqsaarka oo maqaarsaar buuri maqaarku waa haraga ilmaha yar marka ilmaha yar dhinto een aya haragi ilmaha yar dhintaba hooyada lagu maala marka ursato maanta dumka faaf ka kuul maqnaato ee ursataabe ku godlanaysa laakiin ka ma ahay imka kan ee waxa ugu jeeday baan filayaa qoraagu maraqsaarka maraqsaarku marka waxa weeyaan een neefka ge ama hasha labada waxa jira meerax maraq waxa weeyaan ee af Soomaaligaan waa hodan maraqo midna waxa kan hilibka laga saaro kale aya mar la yiraahdaa marna waxa weeyaan geed ba laga soo diray meerax meedhaha marka la diro gacanta lagu fagaayaa fagaayasaan leeyahay kala loo fagaayaa fagaayaa waa la jilcinayaa meedhaha oo aad u dabacsan oo suufa ayaa hasha afarta naas ba lagaga maraa waxa loo maraya si ilmaha yare haduu hasha jaqo oo caanaha in badan uu cabe ilmi yar ayuu la calooshiisu aanay adkaani ilmi yar calooshi ka jeexayaan caanaha oo dadna marka uu shubmaya waxa uu daabanayaa ilmi uu daabtay da weeyaan dabeedna daabashada laga ilaalinayaa waa laga maraya dabeedna meedhaxda waa la ilaalinayaa habeenkii marka hasha afarteedii naas laga furo maxaan ku dhahdayay laga furayeen maraqi dhulka lagu tuuri maayo oo dana la saarmayo ta xaska waxay soo qaadanaysaa qodxaha marka neefka gala dhabarkiisa sare ayaa la saarayaa oo markaas macnaheedu tolay lagu yeen u neefki saaso kale ayaa mesela hasha markay saartahay tusaale ayer kulli waqtiga inagu ciiriyay laakiin waxaan doonayaa ku soo maraqsaarka halka ardayay imkaan si degdeg ah inuu ka soo marina halka ayaa marka saaraya ninka lisaya hasha uu ka saaraya meedhaxdi markaas maxay talay uu soo yeen meedhaxdi uu soo maxaan ku raadayay uu hasha in naasiyada ka fureen asi aanadu halka halkaas u dowladna meedhaxda ayuu dadna waxu sameynaya ayuu in bartaas soo saaraya si aan dhulka ugu dhicin kaasa waxa la raadaa maxay aya la raadaa een maraq meedhaxda maraq baa la raadaa waxa kale la raadaa meedhaxda iyo maxay tooleeyeen laga furay candhada ama naasaha xagga la saaray waxa la raadaa maraq saar dadna marka wuxuu leeyahay maraq saarka iyo duudka maraq saarka waka duudkiina waa halka ka sii sareysa intaan kuruska la gaarin maraq saarka iyo duudkiyo maraq saarka iyo duudkiyo wakaa maraq saarkii warka wad saxaysa oo maraq saar weeye iyo duudka duudkuna waa dusha dhabarka sare mudanay kuruski iyo kuruskiina wakaa kurusku haddii uu arday leexdu saa uu yaro baydho waxaa la yidhahdaa hashaasi hays bay leedahay oo kuruskeeda waa leexsan maraq saarkii iyo duudkiyo mudanay kuruski iyo sibirteeda maroorsa sibirtu waa bartaa dadku waxay leeyihiin cidhibta dushooda seed yaro saas kale isugu soo cadaadsan hashana boodada intaa ka hooseysa xagga hooseysa ayaa markaas loo yaqaana maxay ayaa sibir leedahda sibirteeda maroorsan afarteeda majood bay miijisaasida taarko afarteedii majood bay maxay ayay saa u kala bixisaa weye afarteedii majood bay kala bixisaa ilmahay mildhataa ilmahay mildhataa waxa weeye ilaan markaasi hooyada naxariis buu ilaahay kaliyaa kalgacal dheeraada saasay dadna ilmaheeda u dayanaysaa oo ay u eegaysaa bu markaasi uu leeyahay markaasi abwaanku muujisa afar naaso afartii naas baa sidaa maxay tolaydee in u muuqanaya markaa hasha saa isu taagto lagu kala bixiso ma gowdaa godlataayo ma gowga iyo godalku waxa weeye markay caanihii isku soo taagaan naasa hasha dabeedna miskeedaan laba wiilo macnuhu waxay ka dhigan tahay laba wiil ba hashii maxay ayaa wada lisaya midna wuxuu iska taagayaa dhinaca midig midna wuxuu iska taagayaa dhinaca bidix ninka dhinaca midig iska taagay ayaa miskeedaya
كبير حتى كتاجننا وهاني ذي يبى لورنا يا بركة وصلا مسكين لبوي له مرق وغفرانه مرق وكهل غفرين ناسها شغلنا مرق مرق وغفرانه مركوين كل سانه قالوا مرق للسيو ويل بالغلسا ديل بالغلسا ديل كالغلسا أرضي وح مقعد بدن بقول لي وح كم ذا غرفك غرفك وح كم ذا جاوها وح كم ذا دويري هي حرارفك إن مركوه وح وين وديل وين أو مرق سيم عندي محي طري لغوصو محن كل هذا وديل وين أو وحلا سمين يا لغوين لغو دياريو عاني الصالح سي أنت عرفت اللغة بقيبي مو يعني أردت أنت لس يا حلا أنت لسين يا إن إن ريرك أما ذاك قرابة أما عند كله ريرك توقتي هواين كيو درس دو تري يو ذاك كلام مرق سيم عندي طري شارهان حول ولا هنا حولها ديرماني وديل وين أو جنبلا رانا وكفر يستله أي هذا مركه marka markay bay markaasi ka buuxinayaan marka weyn kalisaano way caanim caanim waxa ka buuxiyaan way marka weyn kalisaano masaakiin dacdareed masaakiin dhibaateysnido caanahaysan marti reerka u joogti waka midaan ma ahulayn midaan markaasi shaqo ku lahayn oo kuma tala galin oo iska socdo ba laga yaaba in loo yaro caani wax laga siiyo maatidi yar yareedyo maatidi yar marka wax looga jeedaa caruurti yar yareed maatidi yar yareed waxa ka dhigantahay caruurti yar yareedyo maqashay di taqaysay wa nirgihi maqashu waxa weeyaan nirgihi raa taqayeyo mudani ba dargaan dadka markaasi xurmada iyo ixtiraamka ugu lahaa ku jireeyay ku joogay xididkii xigaalkii maamuska ee sharafta ku lahaa dadkii baahana dadkii socotada ah cid walba way daqan markaasi leeyahay mudani ba markaasi dargaano mabsuudaan ay nafisaan markaasi waxa tola deeb ku raaxaystaan rubuc saaco marka rubuc saacaas kama dhignaa إن هالربع ساعة كل يقف كل نفسي عانها شيء وح شيء جاي إن عانها شيء هي وح لقول نفسه أبوه أنك كلوا كلها إن دول عان الصو دول عان اللقص الصو يردنا نادي نمد دمي وقرن يا دول أي قبوا شأن غور غور تدن تابا شرك بديد كقوي أي رجع لحها سير دور يو نقش واجيني روح تمامي وانا جمر كاسيم حتى لا أي عليهن عانها جيرو marka waxa uu leeyahay rub mabsuuda rubu saaco 900 mitan shaay maani 900 qof loo qaybiyay marka tirada 900 ka ma muujinayso in langeelo isku caanama halana hal caanama ah way kala caano badan kala badan yihiin maani dad badan in caanaha sha loo qaybin karo ayuu abwaanku halkaas inoogu yin inoogu sheegaya 900 mitan shaay ma miraalo gubaayo miraalo arday waxa weeyaan roobka ayaa xilliyo kala daa subaxii oo kala ka daada ma yeeba la dhahda habeenka galinkiisa dambo kale roobka daa ayaa markaas imaxay ayaa la dhaam miraale ma miraale gubaayo roobka inta galinka dambe ee gudgudaha ay soo gudaya ee dhibca fara badan iyo daad ka fara badan sameynaya iyo wax isku metelaya haashiisi maahir ma miraale gubaayo loodo ma isku midba u leego ee loodo ma isku mid doon karaa buulay ashaaynkaas ee caana badan intaas oo qof deeqday ee maxaa tolay ki martida aha iyo caruurti iyo sabigi iyo haweenki iyo dariski aan xoolaha lahayn ama aanay xooluhu irmaaneen iyo dadkii socotada aha iyo dadkii sharafta lahayn salaadiintii odayaashii lagu maamusey suldaanka marka la caleema saarayo waa lagu caana shubaa caana geela lagu shubaa marka wuxuu leeyahay ma miraalo gubaayo lo'da ma isku mid ba lo'da ma isku mid noqon karaan buu leeyahay macnaheedu waa maya markaas jawaabtu markaas abwaanku markaas uu ka rabaa weeyaan halka marka waxa inoogu dhamaaday sharaxiin gabayga erayada sharaxooda markaas waa insha Allah eegaysan olooshay waxa ka dhigantay seenu sheegney soo cida ama dhawaaq hasho ay sameeyso aashu walaafta inta sakaarka miskeedku waa dhinaca midiga hasha marka la lisayo haaneedkuna waa dhinaca kale oo inanka hasha lisaya jilibkiisu saa u saaraya halkaas dadna ka kala dhinaca kale ka soo galaya saasa loo wada lisaya halkaas waa maxay maqaar saar ma hawatan ku celiya hadeere waa maraq saar maraq saar waa kuruska neefka geela حاجة كذا بيسا، وقت صور كده كنت سوي حاجة مسكة كركو دوي، ما جوجو، واجد لشلة، أما حويان عانها عن هذا النافك مركه كصور دعان، وي الديار رطها شين للسه، مركه وهروب وويل كعانها جيل على جمع له، وي مرق ونا حويان مرح ديا مش هيك نيا عن هذا هشل جحره، مي تسا وحويان صبر نكتا، مرالو وحويان هروب كده بين كده أسدي هالدار محيط له أرضه إنه أي مش هيك نيا. waxaan ku soo gabagabeynaynaa su'aalaha
waxa la wargeeyay muxuu ka duwan yahay xoolaha kale saddex arimo jeeg labo imi soqof ayaa caana hasha wax ka caba waa jeegaysa markaa inta qof caana hasha wax ka cabta saddex waxa la yiraahdaa meel ha lagu qalay meel ha lagu qalay mana hadal yar mana hilib yar marka la waxa la yiraahdaa meel ha lagu qalay mana hadal yar mana hugun yar marka hilib iyo hadalba way badan tahay maamadan maxay muujinaysaa afar faalla ka bixi hanaanka geela loo maal habka macnaheeda hanaanka waxa looga jeedaa habka intaas aan ku soo gabagabeynayna marka darsigeena maanta waardii ducaynayna mar walba tala saarashada ilaahay iyo naxariista ilaahay inaan barino wixii macnaheeda dadaalkeena inta dadaalkeena inaan dadaalo aafaadka ilaahay ka barino wixii asbaabtana aan la nimaadno waa waxaan idinku dardaaraya dhammaantiinba ilaahay inaan barayna ilaahayna badbaadiyo xasbunallaahu wa nicmal wakiil assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.